diyaarada aan ahayb tooda la aqoonsan ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen deegaanka mubaarak oo hoos tagta degmada awdhegle ee gobolka shabeellaha hoose waxaana ka soo baxaya duqeymahaasi warbixinno kala duwan warbixinaha muurtaasi ku saabsan waxaa soo koobaya cabdiraxmaan xuseen cumar wadani diyaarada nooca dagaalka ayaa waxay duqeymo ay ka geysteen deegaanka mubaarak oo hoos taga degmada awdhegle ee gobolka shabeellaha hoose diyaaradahan ayaa waxa ay bartilmaameedsanayeen goobaha ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa al-shabaab iyadoona ciidanka saarnaa diyaaradaasi islamarkaana la sheegay in ay ahaayeen caddaan ay dhulka ay u soo dhaadhaceen islamarkaana dagaal ay la galeen al-shabaabkii ku sugnaa goobta ay duqeymuhu ay ka geysteen diyaaradaha aan la garanayn in waddanka laga lahaa islamarkaana habeenimadii xalay duqeeyey deegaanka mubaarak oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada awdhegle ee gobolka shabeellaha hoose weli war rasmi ah kama soo bixin dowladda dhexe ee dalka oo ku aadan duqeynta ka dhacday deegaanka mubaarak iyo weliba dagaalkii ka dambeeyey ee dhex maray ciidanka al-shabaab iyo weliba diyaaradda ciidanka saarnaa cabdiraxmaan xuseen cumar wadani tv ga africa cable johar